جلال كسر دوادا يوتيوب كانوا توي شو ما توي حنكو إيجنا برامج كانوا برامج حساسية أو مقرن ساي مهم أو أبلش الصومالي أقوني هنك جورنالسيا شو رياشة أنت بدن على لسه عنكو حدي مديد أي ربع أنت إن عنكو إفيو جلال وحن برامج أول شيء كان إن دجال كي ده سعودي يشيس بنات كي ودجارين القيامة دي كوحدة اعتصام واعتصام أركيس اللغة عليه يولي بكوحدة على الشباب وأحمد جودن هو جامين هي بريء يو شير صاد وإلا إيمان كنول أيه هو جامي اعتصام إيه شباب أيه نكو إيجي نا دتك إسكلاين هشيس بنات كأي جلين سيد دتك سومالي دور دخرين يو سيد سكوت دخرين دل كي لوج يستحبني كتر سنة على اعتصام أو كم منها دكتور شير أحمد حاج عبد الرحمن اللي جودي المجال بصاصو يو عبد القادر جامي اسمه في وولد كله اللي جودي المجال ده جرو ويرر بنات كهشيس كلو سو أفجاري اللي هو ويرر بشير حمص oo ah gudoomiyaha ururka Al-Ittisaam iyo waliba gacantii iyo farsamadii uu ku baxay Axmed Gudane gudoomiyihii Al-Shabaab jar barnaamijkan barnaamij xasaasi iyo barnaamij uu is aan horal loo baahin weeye hadii aad ka hesho asxaabtaada la wada waanu ku soconaynaa jaalayaal si aan wax kan u fahanno waa inaannu tartiib ugu laabano taariikhda waxaan xusid mudan inta barnaamijka bilaabay inaad ogaataa shabaabku bariga waxa ay si weyn uga soo horjeedeen qasatan Axmed Gudane ururka Al-Ittisaam oo loogada sameystay isla markaana doonahay إن سيد الشباب أو كلا أو أهل كلا أو أيضا يعودوا سمجتو دبع الاعتصام والاتحاد كي هراء وأنا أتكرر تجعل وأكو سعونينا هايغة تيجين كفا إيد سيبرا مشكا تجعل بشير أحمد سعاد أيانا كوب الله بينا ويرار بينات أيا لغو قيستي وحوي دقمدا هودا حافظة تليح لباكم سيد حتبان كي وحوي بشي أبريل أي مكاسي وحوي لغو ورر ورر كاسو حكي ودن بي وإسلاف قرتين ورر بينات أيوها وهشيسكي أيو حكم ده بركة ودن بيسو ورر إن قدومي هلغو ورر دبدين دمر كان ساي هل كان لغو جوجيو بريغا وحكي دن بينا حبين كترسن احتسام وشابك وإن باتو قيستين هابا يرا تلمارك وإن قرت بشير عمسا هذا بين شيء هي أوله كرسي أنفد هي موية لنا عكر أيا قرحي وحمان إمجارين قارين وباباي له ليس بين تسو شيء جل كرسي قضالة جيس كي سانفدي مرك جيس كلا أيو كقر حي عقار خاص طبعا عقارق مرايدي هي سي أيو أيو تشبيي كرسي جينا داو عم بقارسيي شوكتي يبوقي أم بامشة كرعي الله سبحانه وتعالى أنا وحي مقارسينين رقي كلو عائلة سعودنا وحما قال وما قال سجل يعني وحي له إله سبحانه وتعالى أنه وحي ما قال سين دبعاً بين بوشيغ هيا هذا الكيسة أفكيسة كما قال سين سوكو أولي كرسي قد ضنبع يا فدي كرسي قد ضنبع أنا قرح جيسي كلا قرح أنه وحي ما قال لي فيريا وحي سيد مدن جال يعني وحي قول لي هيك أني جاي رجع لسعودي وحنا مجانا في ريا وحنا عشان مدن مركز كان وشركة جرائد قبنا حياهي وأبري لبوك مسدح تمكي إسلام ما علينا ما ذي وحقوق بتي لا بس عدود كديبهم قرح عاد أركتي قاري أسقاري أنت اسمك أرن بيانا هو هشيز نوي كذا لا نكشر رحنا لكن وصي سعرنا وحال فردي هو ذات كلا اعتصام كتر سنة إيه بلاها وقوة اعتصامي بارود قرح أن ذات كلا هذا أيا وحاو مركز بنت بشير سنة وشيجة هي وبشير الله صبر لها هي أيوم كران ساي حلالين هي وحقول لي بشير سنة وبدبد إن رئيس نحلي أولا نهرت إلهي بكم ما هتسن شيخ بشير كبد باديي دقر قبيا شو شرقولكي أي سوء بابولين وحان إلهي كرجينا إن مصيبة إلهي إنه أبضيه ونقنها هذا مصائب تو إنه يدبس عطاء وما قال سجل يا الوح أو قال حبار وحبار هاي كل هذا الشباب شيء صوصت كبير يا قال أو مركز يقول لي بشير سلادة بتبعدي طبعا وجيت كهذا لك اللي قال لي وح أي تهاي شباب دل كي أي وجيستين دكتور شيخ أحمد حاج عبد الرحمن قال لي هذا اللي قلت له ما قال هذا بس أصوب وحوي إن مركزي لغوص أفجر يقول لي بدلكي إسلا الله بقول سيد حتون كي إسلا صارت كا بشير سال لوير رهي وعلى وير أبريل وحنا الله بقول كن إسلا حتون كي بشي في برايو لدري عدو قادر جامي وعلى وير إسلا حتون كي ما قالت قدره ولا صار مركا أنت سأيا لسوء أفجر هاي وير ركود نبي وير بين على يوها وصي الله يا صار أنت سمع محلي وحرت وحرت وحلا فيلم ويا ماها وحلا ليا بنا ماها ونمن كرقن كودي نمن كي درها دكتور أحمد دلي شيخ عبد القادر مساجد دحدي صلاة دحدي تكود دلي هذا نشق بشير أنا إسكود ديان هي علوم هذا أردن أنت إسليه هين وحباي سامين كران أم أمضى أي راد كجتكي كران سدي وحجرت كهذه يكور الدلال
maqlaysa jaleel labada wadaad oo iminka aanu faahfaahina ay soo qaatay waa ninka leeyahay Sheekh Abdul Qadir Gacmi oo goro lagu dilay iyo TikTok Ahmed oo Sheekh Ahmed Haaji Cabdiraxmaan oo boosaas lagu dilay marka labada wadaad way iskeen dabadeedna Bashir baa lagu soo afjaray ka Bashir mid la isla ogeeyo ah kuwa kalena waaba la furiyo shabaab baa furiyay arintaas Ahmed gudana ka dambeeyay dabcan jaleel waxaan kaloorna inaan dhageysano mid ka mid ah arurta ixtisaam ee bulan joogahay isla markaana sheegta afayinta kooxda inuu yahay waa fuad sheekh fuad waad kale yiraahdo oo leh wadaadadii waxna baray inaan dilnaahi naguma haboona fiiriya wuxuu gacalaysanayaa isla markaana hadalkan u jeedinaya kooxda ashab dhageysanaya sidoo leh culimadii waxna baray wuxuu ka wadaa sheekh axmed xaji abdiraxmaan oo beriga la dilay ayuu hadlay dhageysanaya sidoo leh dadkii aan tawxiidka na baray weey dadkii sunnaha na baray weey abaal bay nagu leeyihiin inaan dhaqorka ka toogano nagama istaahilaan maqlaysa jaleel abaal bay nagu leeyihiin dhaqorka inaan ka toogana nagama istaahilaan ayuu leeyahay dabcan ixtisaam fiiri abshir salaadka kan arkaysid qaadir gacmeygii la dilay axmedkii la dilay boosas lagu dilay waadaas arkaysid ayaga soo shaabka soo wasa tababareen soo waxay keeneen maa soo iltixaadkii maa waanad garataa fiiri ayagaa na baray inaan dilna maahan ayuu leeyahay si fiinta ay ugu qaylinayaan waa ixtisaam kabiir ah marka shabaab ayaga ay dilaan waa dambiilayaan marka dadka dilaan waxa u maarkaan la soo hadalka soo dhigaan si aad leen xulay wallahi kuma wallahi waxaan ka baqayaa dilkii aabiga ahaa doktor axmed xaaji loo geystay in masaa'ib weyn ina ku dhacaan maqlaysa dilkii aabiga ahaa ee doktor axmed oo weerarkii ixtisaam loo geystay in masaa'ib weyn ina ku dhacaan fiiriya marka ayaga la dilay masaa'ib weyn baa dhacay marka laakiin soomaalida kale la dilo fiiriya oo islaamka ah ahlus sunna wal jamaa ahlud durqa ay wanaagsan waxa u maarkaa fiir waa inaad karataa arinta wuxuu sii hadlayaa marka la fiiriyo arintan wuxuu kashifayaa isla markaana cadeynayaa in raggii isaga dilay ee ka dambeeyay arinta soo nidaamiyay in gurigiisa ku noolaayeen gacal iyo xabiib ay ahaayeen in isku dhex jiraan oo kooxdan isla joogaan oo caruurtoodii ay yihiin shabaab ixtisaam ima shakaga muuqanaysa laysan xulleen qaar baa guriga doktorka ku noolaan jiro bariiska ka xun jiray ciirtaadhama cayda iyo qaaldaal ciirtaadhama baa cayda iyo qaan qaar baanu saddexaas iyo caruurtooda diyaarada u saarnay oo baabuurtaanu quuri weyna annagoo walaalahayo u aragnay oo maqlaysa jaleel waxuu leeyahy qaar baan saddexaas iyo caruurtoodii diyaarada u saarnay fiiriya sida iskugu xiran yihiin soodan warqabta fiiriya waa shabaab iyo ixtisaab waa wahaabiyadii way isleeyihiin waxa dadkeen korkeena ku dagaalamahaya dadka leyn habeeya waa inaad garata fiiri wuu hadlaya gurigiisa joogi jireen wuu ka warqabaa isku kooxdoodii ayaga unbaa isdilahayay waa ina dadka soo socotaa fiiriya marka lusii hadlaya muxuu leeyahy wadaadka waa nagu galda-een waa nagu gabood faleen waa nagu axdi fureen ilaahay subxaanahu watacaala anagu kuma aanaan galda-in jaleel sida wadaadka hadalkiisa u maqlaysaan waxa uu leeyahy waa nagu axdi fureen waa nagu ballan fureen yaa axdi fura yaa ballan fure waa su-aasha meesha ku jirta jaleel waxa ay doonahayeen kooxda tan ixtisaam oo ah kooxda keena madhabka waabiga araga gacisada ku dhisan berigii horena iltixaad aha jiray waa ina garataa in shabaabku ay uga dambeeyaan maamulka oo ay caruur iyo dhallin ahaadaan iyagu ixtisaam iltixaad ka hor ahna weeye in akhyaartii wahaabiyada hogaaminaysay oo fikirkan salafiga ay ku magacaabeen hogaaminahay ay isku arkayeen marka uu leeyahy waa nagu ballan fureen arintaa ayay kala jeedaan waa ina garataa waxaan rabaa marka qaybta inaan ku dul istaagno axmed gudane dilkiisii iyo weliba axmed gudane raggii uu dilay labada nin ee magaranaysaa ixtisaam hogaaminahay waa ninka la yidhaahdo sheekh axmed xaaji cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada boosaaso waa ninkan arkaysid iyo weliba sheekh cabduqaadir gacmi oo lagu dilay magaalada kirowga arintaana dul istaagana marka aan ku socono waxaa xusid mudan in ixtisaamku ay bilaabeen inay sameeyaan koox hubaysan oo garab ah waxayna samaystaan loogaas aad arkaysid oo ay magaranaysaa qoryaha iyo kutubka ay dul saareen waxay doonahayeen marka ixtisaam maadaama iltixaadka hore ay ahaayeen in marka kooxdoodu ay ka dhigaan koox hubaysan oo diyaarsan arintaas marka waxaa ka hor yimid axmed gudane oo amiir u ahaa al-shabaab hogaamiye al-shabaab ay arintaa ku yimid uu yidhi socon mayso waxa uuna markiiba beegsaday raggii ku sugnaa buntland oo markaasi waxa weeye kooxda ixtisaam u qaabilsanaa abaabulka ciidanka iyo weliba inay sameeyaan koox maleeshiyada oo ay leedahay ixtisaam waa in la socotaa magaalada boosaaso ayaa markiiba lagu dilay doktor axmed xaaji cabdiraxmaan oo wadaadka dabadeedna magaalada garowe ayaa 2013 bishii febraayo lagu dilay cabdiqaadir gacmi
marka arintaas ay dhacday ayaa magaranaysay gadaal isku laabteen ITSAM waxa ayna go'aansadeen inay ka laabtaan qorshahoodii ahaa dhisidda ciidamo milishiyaad oo kooxdu ay leedahay oo sida shabaab kale u hawlgala oo ITSAM magaranaysay ah shabaab magaranaysay sida ay doonayeen arintaas mar gadaal ay u laabteen heshiiskii la galay ayaa waxa uu markaas qeexay in Bashir Axmed Salaad weerar beenaad lagu qaado dibadeedna lagu soo afjaro oo shir jaraa'id la qabto inay deegaashin yihiin sheekada hoos u socotay banaanka la keen sida ay yihiin marka sababta Bashir Saad u soo gudbinayna hadda sidaas wax ka jira lama arko heshiis beenaad ayuu ahaa dhagar ayaana halkaa ka bilaabatay dhagarta halkaa ka bilaabtay wuxuu ahaa kooxda ITSAM ayaa waxa ay bilaabeen in ay meesha ka saaraan gudoomiyihii ururka Al-Shabaab markaas waxa uu Axmed Gudane iyo Sardoon Farbadan u sii daayay markii dambe waxa uu ogeeyay in Axmed Gudane 2014 lagu dilay wax weyn shabeelada hoose arintan arin dhagar ah oo muddo socota weeye waa la isgaadahay dhagartaasi su'aasha isweydiinaysa waxay tahay ma joogsatay iminka maya weli sideedii ayay u taagan tahay jaalayaal kooxda ITSAM oo loogada ilaa iminka ku shaqeeya adarkaysiya waa niman dagaal u diyaar garaysan laakiin madaxa ay kor u qaad la'yihiin oo waxa ay sugayaan inta kooxda shabaab ay meesha ka baxaan dabcan waad ogtihiin in shabaab khilaaf farbadan gudooda ka jiro oo xaaladoodu ay cakiran tahay Axmed Gudanana uu ahaa nin bala ah oo magaranaysa nimanka kan ku aamusiyey isku dayay beriga ay wadeen jacayl waxaan rajaynayaa dadka soomaalida inay fahmaan ITSAM iyo shabaab waxay kala yihiin iyo dagaalka dhexmaray iyo sida ITSAM loo aamusiyey oo looga dhigay kooxo ku ekaada masaajidada qaasatan iminkana waxay sheegtaan hay-adda culimada Soomaaliyeed jale waxaan filayaa dadku inay wax badan ka fahmeen wax ay yihiin ITSAM waana koox halis ah oo xataa ka qatar badan shabaab sababtoo shabaab ku yihiin baan maqaanaa waan iska jiraynaa waan iska fiirinaa laakiin kuwa kani waa kuwa culimada ah ee dadka soo hor fadhiya nigub ayaa culimo ka ah xamri joogahayd culimada sheeganaya Bashir Axmed Salaad oo gudoomiye ITSAM ahna oo sidoo sheegtay gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed uu sheegtay waana sidoo kale dadyaal waan filayaa dadku inay wax badan ka fahmeen isla markaana aad garteen kooxdaasi waxa ay yihiin jaaliyad Axmed Tooyow iyo Siro Kooban u dul istaagayay wahabiyada argagixisada ah ITSAM iyo Al-Shabaab dagaal hoosaadka dhexmaray heshiis beenaadka dhex yaalla ilaa iminka iyo xaaladihii ugu dambeeyay waxaan isku dayi doonaa sidoo kale barnaamijyo kale oo faahfaahsan oo aan ugu hadlayno kooxdan wahabiyada ah in jaaliyad aan idin lagu daagno inta aan u dambe u kulmi doono waxaan leeyahay sida ay nabadgelyo jaaliyad